subaxnimadii hore ee saaka ayaa iska horimaaday dhaxmare ciidamada booliska iyo kuwa RRU oo iskaashanayay bulshada danyarta ah ee degan xaafada xirada guutada ee magaalada Berbera iska horimaadkaasi oo salka ku hayay nin mujaahid ah oo kamid ah bulshada degan xaafadaasi xirada guutada markii uu damcay in uu gurigiisa ka hor sameeyay xiro lagu sameeyay jaajuurka oo uu ku iibiyo halkaasi oo dawladda hoose ee magaalada Berbera ka joojisay xiradaasi inuu dhisto kadibna uu dib u bilaabay taliyaha qaybta ee gobolka saaxil aadan axmed cawaal xush ayaa isoo ka hadlay dhacdadaasi iyo khasaarihii ka dhashay waxa ka jirtay hawlgali ka jirtay maxaa ku leedahay fulin dawladda hoose dhulka kan oo sharci darro uu ku dhisanayay nin Faisal leeyahdo ayaa ciidanka bilaysku ay ka hawlgaleen oo fulin lahayd oo dawladda hoose ay hawlgalka ay wadatay ka bacdi markii ciidanka yimi qoribu la soo baxay rasaas buu ku riday dadkii xaafadda ku jiray oo dhamina dhagaxay dhulkay taabteen askarta waxa soo gaaray dhaawac ilaa 10 askari oo dhagax ayaa soo gaadhay dadka shacabka waxaan qabanay 10 qof ayaan qabanay oo xabsiga ku jira isagina nasiib darro uu naga baxsaday laakiin gacantaan ku soo dhigi doona waa dhulkii dawladda weeyaan xiradii guutada waa tan ee ciidanka militarygu sidaa darteed sharci darro ku deganaa bulukeetigii uu doonayay inuu ku dhistana raqdiisa wataa taalay amarka adigu howlgalka ku sameeyeen gudoomiyaha gobolka bixiyay gudoomiyaha gobolka ayaa bixiyay intaas waxa bixiyay gudoomiyaha deegaanka ayaa lahaa oo fuliyay ay magaranaysay ay dhulkan ku shaqale sidaa darteed sidaas baan howlgalkan ku galay geesta kale Cali Axmed Kooshin oo kamid mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa cambaariyay dhacdada saaka 8:00 subaxnimo Berbera waxaan ku wabariisnay tiyo koonfurteeda uu dagaal ka socdo habadu ay xarad beeshay intaasi markii ay dhagaha iyagu maqleen waxaan garanay inaan kolayto aniga iyo rag kaleba inaanu gaadhno meesha ay ka socoto xabadu ka dhacayso dhinacyadayda dhul malba booy martay oo si caalan arag sanadahaba rasaas igu soo dhawaatay igu soo dhawaatay waxaa ka daran dumarkii iyo caruurtii waxaa loo dilay si arxan daraa oo ahmaqnima oo cadaawad waxaa dhacay arrin maamul xumo oo fawaaxisha oo mas-uuliyadda koobaad uu leeyahay inanka madaxtooyada ka amar qaatay ciidanka RRU-da wato dadka shacabka reer Berbera falka xulee dhacay waa ka tacsiyadeeya iyaguna waxaa ka hadlay dhacdadaasi iyo noocyaha u eekayd xildhibaano ka mid ah golaha guursida ee Soomaaliland oo ku sugnaa gobolka saaxil iyo qaar ka mid ah salaadiyiinta gobolka saaxil waxaanay ku baaqeen in nabadda la wada ilaaliyo markaa kolley wixii xal lagu raadin karo xabadda laga dayaan oo lahayn maadaama golihii nabadda nahay xabadii waxba ma tarto haddii lahay dhacdo kolley qolooyin loo diray makaa ninkaasoo la yidhi hawshiisa ka galana ka mid banaa inadii xildhibaankaniba dambe khuun dhacay oo wax la qaban kari lahaa oo ayaa qaban kari lahaayeen inay meesha ka dhacday faham laama ka dhacday basaasi waa la hiday nin baa meel ku soo jiraa la yidhi oo la yidhaaho wadka anagu maanaan arag oo wax xal yar u baahan xabad lagaga jawaabayo taasuna maaha wax meesha qabta waxaan leenahay war marka xal loo waayaba xabadu timaadaa adduunyada halkan waxaynu soomaalila ay ku noolaataa waa nabadgelyo nabadgelyadana waa inaynu wada ilaashanno shacab iyo dowladba dadkii ammaanka loo diray baa imika loo tirinayaa inay arrintaa faraha kula jiraan Mubaarak Nirik Telefishanka Caalamiga Star TV Berbera.